معلم عبد القادر حسن oo ku soo doon sana jira ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho waxa ay buro kaga taala madaxa waxana buradaas ay sabab u noqotay inuu beelo labadiisa indhood waxana hadda uu yahay qof indhoola waan indhihiisa aan waxba ku arkin muddo laba bilood ah dibanahan ayaa waxa uu ahaa macalin dugsi wuxuuna arday Soomaaliyeed oo bar jiray qolka ee quraanka kariimka iyadoo dhibtana ay soo wajahday isagoo ku howlan sidii ubad Soomaaliyeed uu bari lahaa quraanka kariimka معلم عبد القادر حسن وحلقة كاني باديها مجلة أبوه له وحنلاقي يدور إسبيتال وكل يلا هرجيسة يوم مقدشو لكن نسيب دره وحيد قاتير تلاقي عايشين إن أنا وحب اللوجي قبل كرين ذلك جودي هسا تاس أو معناه دو يهاي إنه هو بهاي هاي بحنانا عاف ما دو دبدة أهل كدي بنهان أيا سيدو كل شيء جين عبد القادر حسن ويهاي هدا قف أنا ودين إنه يساقو وحنا حنون كيسا او يهيد متكسي داري ياسيدا او شاقو يو ولالكيس او مغالبا هيا سم نيوستي في الله اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام يا تلكي سوما اليود وعلاهيا مقعي وعبدغنى حسن ومهد وحان شوقا مقالادا مقدشو نكا حانو سانا يو عدارتانو لي اهدا عبدغادر حسن ومهد ودادي ستهاي صدن ايا هلسانو ايان كاني عدا كوهر وحانو قادني هرقيسا وحبو اللوغا قبان وايي وحودا شاقو بالكسول دقميدا بوهو لبادية هيدا aan haddana waxa kaane muqdisho waxa waa looga qaban waayay waxa la xaaladiisu dibad mooyay dal waxba looga qaban maayo aan xogaygu haystay oo waxay isbitaaladaas ilaa hargeysa ka muqdisho ay ku dhamaadeen waalada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkaasi bareelaha ah oo in la kiciyo mooyay aan ka cayn oo leeyahay madax bura kaga taala madax buradii ka baxday ba indhihiina uu beelay markaas waa ninkaas hadda iska bareelaha in la qaado mooyay aan ka cayn waalada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ninkaas oo na soo caawiyaan annagoo walaalihiisa ayaan iska codsanaynaa meel kasta joogaana way salaamaynaa ehelka dhibanahan ayaa sidoo kale sheegay in Cabdiqaadir Xasan uu yahay hadda qof aan awoodin inuu isaago waxana xanuunkiisa uu yahay mid ka sii daraya waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waan salaamayaa magacay waa Cabdiraxmaan Xasan oo mahad magan waxa weeye waxaan halkan ku haynaa walaalkay Cabdiyar Xasan oo mahad oo waxa weeyaan madaxa xanuun jira ay ka haleeshay muddo dhaweyd waxa weeyaan haddeerna xaaladiisu madax buro lagaga sheegay oo dhaqaatiirta dalka oo dhan la mariyay la sheegay dalka inaan waxba lagaga qaban karin oo xaaladiisu dibad u tahay waxa weeyaan ninkaas oo dhaqaale wixii maartay loo hayeen waa ku bixeen waxa weeyaan aniga iyo waxa weeyaan nin kale ayaa maartay hayna oo iskaga rafaadsan inta isku bedbedela waxa weeyaan waa in la qaadiyo intaas waxa weeyaan labada indhood aan waxba ka arkayn oo kor loo qaadiyo oo waxa weeyaan meel u maray meel jooga midnaba aan ogeyn in sha Allah ninkaas kale waxa weeyaan dabiib hadii uu leeyahay Ilaahay ba caafimaadka haya cudurkana keena waxa weeyaan wuxuu baahan yahay gargaar caafimaad buu baahan yahay dalka dibadiisa kamana bixin karno waxa weeyaan gargaarkaas insha Allah ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maartay ninkan soo caawiyaan si dibada loogu qaado dhamaan ganacsatada maxaa ay madaxda cid kasto maartay ka qayb qaadan karta inay ninkan soo caawiyaan ninkan waxa weeyaan xanuunku waxa ka soo bilaabay madaxu ka soo bilaabay muddo soo hayay madaxa ilba markii hore laga soo qabtay kadib markii dambe madaxu xanuunkiisu bedelay wuu dhacay labada indhood way dameen kooma ayuu galay waxa weeyaan bareelays buu noqday sidoo bareelayska uu noqday markii koomada ka baxay wuu hadeerna bareelays u yahay waxa weeyaan xanuunkiisu marna wax madaysan yahay marna waxa weeyaan cusub dhulka uu hayaa wax tamar oo kalena ma lahan wuxuu joogay waxa weeyaan meel tuulo ah waxa weeyaan ka tirsan maxaa kil 5 ka tirsan oo deegaanka buu hoola ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa madaxda xildhibaanada dawladda wasiirada qayb kasto waxa weeyaan ka tirsan waxa weeyaan dadka mas'uuliyad u saaran tahay inay ninkan ka soo qayb qaataan waxa weeyaan maanta waxa laga yaabaa duu dabiib leeyahay inuu maartay Ilaahay u soo celiyo tamartiisa iyo xuskiisa maartay nin dhalinyaro maanta cagiisa ka fariistay weeyo mustaqbal iyo aayal ahaa waxa weeyaan hadeer waxa weeyaan in the belly marka waxa weeyaan hadii wax la soo taro waxa weeyaan maasha Allah cid walba waxa weeyaan waxa uu noqonaysaa wax tarbe u noqonaysaa inkastoo xanuunkan uu dareemi karo qof walba oo bini'aadna haddana waa qadar ka timaada xagga leh waxaana ehelka dhibanahan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si naxariis leh ugu codsadeen in garab laga siiyo sidii uu baxnaana caafimaad u heli lahaa walaalkan Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho qof walba oo doonaya in ay caawiyaan walaalkan Soomaaliyeed oo hadda ku xanuunsanaya guri ku yaala magaalada Muqdisho waxay si toos ah ula xiriiri karaan taleefannada shaashadda ku qoran